Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo saraakiil kale oo dawladda ah ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay uga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jabiyeen 18 arday oo bartay culumta caafimaadka kuwaasi oo ka baxay jaamacadda Boosaaso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi. munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen 18 arday oo isugu jira rag iyo dumar isla markaana ka qalin jabiyay kulliyadaha kalkaaliyayaasha sare iyo caafimaadka bulshada ee jaamacadda culumta caafimaadka ayaa waxaa munaasabadda qalin jabinta kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda macallimiinta jaamacadda waalidiin iyo marti sharaf kale Saciid Jaamac Saalax oo ugu horreyntii hadlay ayaa ka warbixiyay tirada ardayda aflaxday iyo kulliyadaha ay ka qalin jabiyeen halka madaxa xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda culumta caafimaadka Dr. Axmed Cismaan uu sheegay mabaadiida aasaasiga ah ee jaamacadda. Maanta waxaan u fadhinaa dabaaldega arday gaaraysa 18 arday oo dhammaysatay jaamacadda culumta caafimaadka gaar ahaan kulliyadaha kulliyadda kalkaaliyaha sare oo ay ka qalin jabiyeen ama clinical nurse afka qalaad oo ay ka qalin jabiyeen 4 arday. Mabaadideeda asaasiga waxaa ka mid ah inay tixgelin gaar ah siiso tayada waxbarashada. Waxaa kaloo ka mid ah inay jaamacaddu la yeelato xiriir jaamacadaha kuwa Puntland kuwa dalka intiisa kale gudoomiyaha jaamacadda culumta caafimaadka Professor Cabdirsaaq Xuseen Xasan ayaa dawladda ka codsaday in ardayda ay siiyaan shaqo sidoo kalena u fududeeyaan ardayda rabta takhasusaadka gaarka ah. Ummadooda iyo dalkooda maadaama diyaar u yihiin laba albaab in loo furo ayaan ka codsanayaa dawladda. Albaab waxa weeye waa xagga shaqada. Albaabna waxa weeye wixii takhasus iyo master raba in loo fududeeyo. Wasiirka wanaagsan jooga gobolka iyo shaqada iyo barasaabku wanaagsan jooga jaamacaddana uu ka warhayaa waana macallin weyn. Wasiirkana macallin weyn weeye oo PhD ku qaatay howsha macallinimada waa baahdii waxbarashada marka waxa weeye intaasaan ka codsan labada albaab in loo furo ardayda qalin jabinaysa. Hormuudka kulliyadda caafimaadka bulshada ee jaamacadda culumta caafimaadka Cabdalla Cabdirsaaq Jiinde gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshiraw Yuusuf Ciise ayaa ardayda u hambalyeeyay kulana dardaarmay in aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaan rabaa inaan saaka halkan aan u mariyo farxaddayda aan la wadaago aan rabaa ardada kan ka qala jabinaysa. Waxaad barateen aqoon guri kasta looga baahan yahay, guriga madaxweynaha, guriga taajirka, guriga aqoonyahanka, guriga muxuu ahaydee miskiinka, qof walba aqoon looga baahan yahay intaasoo guri baad barateen oo la rabo inaad si cadaalada marka aad u gudataan. Waxaan horta ina leeyahay marka ugu horreysa noqda kuwa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda af iyo andinba daafaca oo diinta ugu horreyso meel kasta aad joogtaan. Qodobka labaad waxaan leeyahay oo aan tala ku soo jeedinayaa cilmiga aad barateen waxa noqda kuwa maartay naftooda iyo dadkooda uga faa'iideeya. Gabagabadii munaasabadda waxaa ardayda la gudoonsiiyey shahaadooyin waxaana arday walba wajigiisa ka muuqday farxad ku salaysan qalin jabintiisa. Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dawladda Puntland, magaalada Boosaaso.